wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga saaray 30 dhaqaatiir ajaaniba kuwa oo la sheegay inaysan aqoon u lahayn waxa ay daweynayaan. Faadmo Cabdiqaadir Xasan ayaa noo sii anbaqaadaysa qodobkaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawzi Abuukar Nuur ayaa waxay hortagtay sanatarada aqalka sare xilli maanta sanatarada aqalka sare xaruntooda ay ku yeesheen kalfadhigoodii shanaad kulankiisii labaad. Waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ahna kusimaha gudoonka golaha aqalka sare Abshir Buqaari iyadoo ku helinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad. Kooramka sanatarada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 sanatar. Ajendaha kalfadhiga maanta looga hadlayo waxa uu ahaa aqrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka mihinadlayaasha caafimaadka iyadoo kalfadhiyada soo socdana looga hareysan doono aqrinta labaad iyo saddexaad ee hindisa sharciyeedkan. Kadibna golaha ay ansixin doonaan waxayna sanataradu sheegeen in ansixinta hindisa sharciyeedkan uu muhiim u yahay bulshada. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa fikirkooda ka dhiibtay aqrintan koowaad ee hindisa sharciyeedka mihinadlayaasha caafimaadka. arrinta daawooyinka waa laga dhawaajiyey kulli si fiican u qaadi doona maalin soo socoto. daawooyinka waa daawooyinka dhibaatada ugu weyn waxay tahay daawooyinkii waxaa la keenaa waddanka. dadka qaarkood ayaa waxaa la keenaa daawo quality code maadaama uusan jirin wax quality control ah. dhaqaatiirta ama nurses-ka soo baxay dhibaatada ay leeyihiin wasiiradana way noo sharaxday, annagana waa ognahay ayada ruuxeeda in maaragtay sharcigan uu xakameynayo oo ay u baahan tahay in xoog la saaro iyadana waan soo dhaweynaynaa oo waa muhiim. Fawzi Abuukar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sanatarada ka hor aqrisay aqrintan koowaad ee hindisa sharciyeedkan, waxay sheegtay in dhaqaatiir aan xirfad lahayn ay dalka ku sugan yihiin kuwaas oon aqoon u lahayn waxay daweynayaan, balse waxay xustay in dalka laga saaray dhaqaatiir aan wasaaradda caafimaadka ruqso ka haysanna uu dalka ka shaqayn doonin. dakhtar aanan annaga ruqsad laga haysanin oo aanan ogeyn shahaadooyinkiisa aan soo marin wasaaradda arrimaha dibadda kadib aan soo marin wasaaradda caafimaadka waxaan dhahnay waddanka yuusuf ka shaqeyn. meelo qaarkood oo nooradka ah dad badanaa laga eriyay dentist isku sheegay, yacni waxaa laga yaabaa cuduro ka weyn dadka inay u keenaan waxay ka daaweynayaan. fowdadaas taala magaalada in la xakameeyo waddanka magaalada xamar keliya ma aha, in la xakameeyo waa waajib na saaran gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo ay tahay awooddeeda iyo mandateka sharcigan inay ku dadaasho sidii u dhaqangeli lahaa. dhinaca kale, iyadoo hadalkeeda sii wadata, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay xustay in Soomaaliya ay ku jirto kaalinta koowaad meesha ugu liidata ay hooyo ku noolaan karto, taas oo ay ku micnaysay in ay ku dhibaataysan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed caafimaad darada ku haysata gudaha dalka Soomaaliya. ilaa iyo 2012kii dhimashada hooyada markay dhalayso ama kadib markay dhasho 100% waxay ahayd 1044 waddamada adduunka ugu liita oo hooyo lagu noqdo waddanka Soomaaliya waa ka kow ilmaha sidoo kaleeto. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo TV SBC Muqdisho.